kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa goobjoog t v ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu halkan kula yeelanayno guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka ciidiid cabdulaahi ilka xanaf ciidiid waxa uu dalka usoo qabtay shaqooyin muhiima isagoo kusoo shaqeeyey dhinacyo kala duwan oo hay-adaha dowladnimada quseeya waxa uu kusoo shaqeeyey dhinaca siyaasadda baarlamaanka ayuu sidoo kale qeyb kasoo noqday booliiska soomaaliya ayuu sidoo kale darajooyin iyo heerar kasoo gaaray oo uu shaqo fiican oo xagga ciidamada booliiska kasoo qabtay odo soomaaliyeed waaye arag ah xaaladii hore ee dalka la socda maanta wadciga la joogana wax badan ka og haddii ahlay dhinaca garsoorka dhinaca hay-adaha amniga ka shaqeeya hay-adaha dowlad dhisidda dastuurka iyo meelo badan avocate ciidiid cabdulaahi ilka xanaf kusoo dhawaa goobjoog t v anagoo maaragtay runtii waqtiga ay qaaliga ahna siisay aad kaaga mahadcelinayna ugu horeyn dad badan oo dhallinyaro ah ama dadka meelaha dhexe ah marka ay maqlaan avocate ciidiid cabdulaahi ilka xanaf waxay durbaba kusoo dhacaya guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee dalka si dad badan ay u ogaadaan qofka uu yahay avocate ciidiid bal marka hore si kooban taariikh nololeedkaaga noogashake waa kuma avocate ciidiid cabdulaahi ilka xanaf haddaan ka bilaabo halka dhexe weliba halka ugu hoose ka bilaabmaayo halka dhexe haddaan ka bilaabo waxaana anigoo yar baan booliiska soomaaliyeed lay qoray waxaana lay qoray 15 jir baan markaa waxaana lay qoray markaa ayaana qoladii tumi jirtay bank travelumjirtay ayaan ahaa anigoo yaroo qoladii boos bgrdonjo kole shaalac ah ayaa dabeedna la soo safay wax la yidhi yaa bal yaa wax noqon kara dabeedna ninkii markaa booliiska haystay ingiriiska ayaana soo maray oo anigoo si taagan oo sadkaynaya iyo halkaa shafka igaga qabtay ulo markaas wiil kani wuxuu noqon karaa askari buu noqon karaa bambay buu noqon karaa bambaygeysaa berigaa waa laga qoray markaa waxay ahayd hargeysa oo markaa dabeedna waxaa la geeyey xeradii dhibogan dadka lagu bari jiray training schoolka ahayd marka qoladan banka bamboyga banka tumataana ay degan tahay halkaasoo markaasan horta taasan askari halkaasan kasoo bilaabay askari bamboy weliba kole shaaraha yararkaasa mandheeraan joogay meel mandheere la yidhaaho iyana waqooyiga ah oo dhibooga iyo training qolada muxuu ahaad bamboyga iyo gidda ay joogeen halkaasan ilaa 7 sannadood ayaan joognay oo nin cadaan ah oo gaalo cad baa noo madax ahaa oo musigan na bari jiray oo musigan noocyo badan loo isag fartiisuu leeyahay aqoontiisuu leeyahay oo kaasaan meel isagana ka gaaday hore markaa markii dambe ay waqtigu soo dhowaanayay 75-kii ayaa booliiska dhexdiisa booliiska kale laygu wareejiyay oo bamboygii laga wareejiyo laga dhigay markaa nin booliis oo saxa askariga 8-kiina 2000 ugu horreeyey ee darajadii utii ugu horreysay ayaan qaatay markaa 2000 laan noqday dabeed oo walaashaan waxbaan qori jiray oo ingiriisan aad uqiino dabeedna waxaa laygu yidhi maxaa ahaa ingiriisibaingiriisbarsharciga baan bartay 60-kii markii dowladnimada la helayayba waxaan u fadhiistay sharciga somaliland oo dhan lagu xukumo aniga iyo saraakiiltaxaan saraakiilsha sarsare u geli jirtay ayaan la galay kaasaan dabeedna ka mid noqday halkaasaan imtixaankii baan gudbay shaaradiisa hay shadada igu jirta shaaradeedina laygu siiyey sharcigii somalilan oo dhan lagu xukumayeysomalilan oo dhan ayaan gudbay 60-kii markaasay igu yidhi ninkii gaala ugu sarreeyey igu yidhi booliiska waa ka xumaya bu yidhi annagu darajo kuma siin karo waan iska wareejinaynaa waan iska wareejinay awooddii dowladda soomaaliya baan ku wareejinay marka annagu darajo kuma siin karo laakiin haddaan adiga darajada hayo annagu aanu bixinayno de waxaanu ku siin lahay captain police baan kaa dhigi lahaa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 a
baristaga soo noqoto kuwa ku raadla maartay markii hore madaxad leh adaa isbartay saas inta hore basic oo roodan
ana spray ila intaas sharciyada Soomaaliland oo dhan akhris duub baahay wad hadal afka taqaan wad akhrisanaysa dabad wad akhrisaysa wad akhrisaysa gaad wad wad baranaysa laakiin marka dambe aan dabad u bixi doona ingiriiskan tagi doona marka dambe bari dambe halka baan wax digla ha halka laga diray oo sideed iyo kontoki studio lixdanki waya ayaa markaan gudbinay sadex afartayada shan tayada maya inta kale 26 maan ku gudbinayo shan baan ku ahayn ajnabi aniga iyo labada erana Pakistan inta mid Hong Kong ka yimi iyo shan baan ahayn ajnabi inta kale adan bahay marka waaba dowa wa yareedo 26 maanu gabeeyay go'ba shahaadadu aad qaateen markaas waatan sharciiga ha leeyo nimada ay baalki beel maxaa BA da ha baaristinimada sharciiga ugu horeysa ee sharciiga marka la galay lagu wasiin laakiin iyadoo tarwi ka weynto baaristinimadu way ka weynto waa nimanka hadana taasiyan waa shahaadada soo marinba maxkamad ma galeysid lagu ma ogola xilligaas ama gabiga hadda imi kala imi kala imi kala ingiriiska waa sidii waa nimanka uu gacad koorka weyn qaata inaad arkay sawirka si mooyadiina beelaha ku arkay mooyane baasha erada yaray covid yaray erada halka dambana la qaata waa kuwa nin halka soo marinay haduu hata phd haysto ma geli karo kadib xasiis ma isxaq wax barashada ha ku sii xaq wax barashada taas waa tii ugu dambeysay dad waan soo noqday halka aan imi waxaan sameeyay markaan halkaan imi iyadoo marka booliska Soomaaliya oo dhamay waa kala qaybsanaa waa gartay qoladan Soomaaliland sharciigi wax lagu xukumi jiray ingiriiska ka xagana kiitoyaaniga kaasan anigu isku daray in kale oo Bashiir Salaad loo oran jiray ila shaqeyn jiray oo isagu markaa ahaa isdagna xad degle labayasa oo af ingiriis af tolyaaniga yeeginay labayasa ku sameeyay markaa sharciigi ugu horeeyay oo ka maanta booliisku ka dhaqmaa wallahi bilaynaani wali xabad laga bedelin laguna darin waa 1973 waa soo noqday horantiisii ayay dabay qadisi 72 waxaan u sameeyay sharciiga oo waa ka imka maanta booliis ku dhaqmaan xabad laga ma bedelin waa sidii si uu leeyahay dawladda ka aanka joogta adiga iyaga kala qulo qorsharay inkaan ku salaad la yiraahdo Bashiir Salaad Allahu naxariis waxaan maleeyay inuu dhintay la taliyay isaguna sharciye anaguna la taliyay sharci baan ahaa isaguna wuu igu xigay ha baka taliyaha booliska waa ahay yaa la taliyay ahay marka jacayra marka jamaac maxaa gaal baa booliska mana waa ayaa madax ka ahay ayaa madax ka ahay waa gartay sharcigaas quruxda badan sameeyseen oo booliski lay maanta ku dhaqmay oo ku dhaqmay shaqooyinki kale horeysay wala kala qaybsanaa sharciyada xagga iyo sharciyada xagga sidee ku suurta gashay marka booliis laba sharci kala haysta in waajibnimada taladii markaa joogtay iyo sida hay'adu sharciyada hal iyo jeer marka la yiraahdo sharci samee sharci sameeyinba waaliga waxa markaa jooga ayaa laga sameeyaa hadii la yiraahdo sharci beeraha samee xaaladda beeraha ay markaa ku socoto ay ku war ama ay ku wanaagsan tahay inay beeruhu noqdaan ayaa laga sameeyay waxa xaalad walba ay ka soo galay sharciga waxa laga dajiyaa xaaladda marka jirta iyo siday ku wanaagsanaan lahayd labadaas oo la isku daruma iyo sharciga way noqdaa ayaa laga sameeyaa waa gartay dalkii ku soo laabatay dawladnimadii waxbaad ku tartay farabadan oo sharciyadaas wax ka sameeyseen kadib maxaa ku xigay waxa ku wax ii xiga aniga markaa in marka intabaalkii maxay ahayd interpol booliska caalamiga inaan booliskeena xubin kaga dhigo inuu ka mid yahay Interpol ana geeyay 1976 Interpolki Argentina baan geeyay waana aniga booliska Soomaaliya ka mid yahay Interpolka dunida oo marka sida Interpolku u shaqeeyo ay ka mid noqdo markaasan ilaa jagada hayay anigu Interpolka
soomaaliya wakiil uga ahaa ilaa sideetankii dadkii oo nin axmed ay soomaali markii interpol ku biiray booliis soomaaliya waa sanad 76 adaa wakiil uga ahaa ana wakiil uga ahaa ana geeyay ka horteed ma xubin kama inaanahay maxay ahayd baahida markaas aad dareemaysay ay u qad soomaali inay ku biirto interpol waxa ahayd inaan ka mid noqono caalamka kow oo booliiska caalamka ka mid noqoto laba in dembiyada caalamka ka dhaca aan inaga laynoola soo gelin haddii laynoola soo galo aan wax ka qabanno daynana gacanteena ku yeelano qaybteen haddii inaga cid inaga midi dembiyo gashana ay caalamka u fakatana in laynoola soo qabtoon inaguna aan ka dalbano wax kaloo faa'iidi soomaaliya ku heli lahayd ma jiro oo in booliiska la tababara iyo wax faa'iidooyin ma taasi waxba ma tababaraan iyagu interpol imikana wlibkana weli ha ma tababarto sanadkii walba labadii ilaaha le sanadba sanadkii walba waxaa la qabtaa shir weyne waxa la yidhi general assembly oo aan ka qayb galay ka argentine halkaas uu ahaa sweden aan kaga qayb galay kenya kaga qayb galay maxaa ahayd dakar oo senegal kaga qayb galay marka sanadkii marba la qabanay jiray intii aad xilkaasi soo haysay oo ahaa soomaaliya inaad booliiska soomaaliya interpol wakiil uga ahayd maxaad la taaban karaa oo guulahaad soomaaliya u siyaadisay walaa guul soomaaliyeed oo guul soomaaliyeed eg wata interpolku guul ma qabto cidna guul maaha booliiska caalamka waxa weyaan dembiyada dunida laga galo ayaa laysu celiyaa way isu celin dembiyada aad ka qabanaysa dembiga markuu qof dembi soo sameeyo intuu ka soo cararo dalka dabeedna dal kale yimaado oo ku dhunto ayaan la ogolayn dembiyo waaweyn ma jirin ala nin baa jiray sacuudiga sacuudiga lacag ka soo xaday oo soomaaliyeed oo ninkaas anaga informationki waan bixinay waana loo sheegay iyaguna informationkeena soo siiya marka ninkaa waa la celiyay ma jecliyaan magaciisa imika sheego iyo waxaa sheegi maayo laakiin ninkaa lacagta ka soo xaray sacuudiga waa loo celiyaybooliiska caalamiga ee interpolka dee sacuudiga iyo kanaalkaaa loo celiyay laakiin celintu intaasoo keliya kuma cad haddii qofka la celinayo dembi loo haysto maxkamadeena rafaanka ayaa celisa dadka layskama celiyay unadeed maxkamadda rafaanka celiso iyo qoladaasi eeda ay u haysato ayay u keenaysaa dabeed inaguna halkan aynu ka eegaynaa maxkamadda rafaanka ayaa la horgeynayaa ay dacwadii iyo wixii ninka loo haystay iyo wixii dhacdo o dhan hadday maxkamaddan rafaanka u aragto markaa rafaanka halkan inay u aragto inay meesha dembi ka cad yahay dabeed markaasa ninkii loo dhayaa la celiyay waa gartay booliiskii inta caalamiga wax badan ma hayn markaan in yar hayayba in yar dambe hayayba gariqaanka guud ee dowladda ayaa laga dhigay gariqaanka guud ee dowladdeena soomaaliya ayaa noqday ayaa noqday markii maxamed siyaad bare ayaa noqday markaasaa noqday kaasaa noqday markaana waxaan qaabsanaa dacwadaha caalamiga ah iyo oo dacwadaha caalamiga oo dhan iyo sharciyada caalamka oo dhan ku dhaqmo dacwadaha caalamka iyo waxaas oo dhan ayaan iyo sharciyada ayaanaha xafiiskeena la yidhaaho gariqaanka guud sharciga sharciga dalka oo dhan isagaa mas-uulka ah oo ka shaqeeya wixii aan ahayn benal ama dembiye ahayn wuxuu dembiyaa xeeraaninta qaabilsan laakiin waxaa kale sharci dowladeed oo dhan haddii heshiis la gelayo haddii la gelayo maxaa ahaa aynu geyna ka mid noqonayno meel aynu ka mid noqonayno heshiis badan oo dad badan gelayeen oo lagu biirayo waxaas oo dhan gariqaanka guud baa qaabilsanaa halkaasna markaa muddo waxaan ahaa ilaa dowladdii qab odhanayso halkaasaa iy ha laakiin waa maay maxaa ii raacay laakiin aan ku waaigu isug dor dee sanadku wax wey seventy six waxay ahayd waxay ahayd eighty three maxaa dhacday marka anigo gariqaanka guuda ayaan dabeedna jumcadda qurumaha ka dhaxaysa ka qayb galay dn maxaa ahaa dembi maxaa halka guddiga fadhigiisa kaasaa lay doon toban sannadood ba kaa ako ilaa ninety threemeel guddoomiye maaha jago qof noqdo maaha xuquuqalinsaanku waxa weeye guddi xubin baa laga noqdaa waa markii horeysa soomaaliya ka noqto
inta aanu xusuustay waa markii horeysay Soomaaliya ka noqoto waliba Soomaaliya ma waxa looga noqdaa shakhsi shakhsi ahaanta ha waa siyaad barayaan uga mamnuucay waa lay diiday waxa lagu waa lagu qabsaday soo daaba lay waay ninkii xuquuqal insaanku ka shaqeynayay aad isaga xuquuqal insaankiisa ka qaadad u diiday shirkii uu ka qayb gali lahaa ee loo doortay ee gudiga xuquuqal insaanka oo shakhsi ahaan lagu dooranayo nin wuxuu ugu daray waxa uu tagnay nin nin la oran jiray muxuu ah maxay yare oo shaqayga markaa joogay ma ninkii nabadtugid halkan ka shaqayn jiray maxay yare hebel yare isaga oo laga yaabo inuu ka horyimaado berito si aad bare uma u rabin meesha ninkaasu igu daray meeshii baanu tagnay labadeediba annaga waan tegey waan sheegay nin caynkaas caynkaas waa gudigaa lay doortay caynkaasan isaguna wuxuu yihi caynkaasoo anigu isaga ayaa bedelayayo aniga dowladdii Soomaaliya soo dirtay war ka baxbaa lagu yihi wax dowladdu ku shaqulaalay maaha wacanaya waxa kani shaqsiyan baa loo doortay adiga shaqsiyan miyaa lagu doortay war iska nuqa lagu wallahi bilow iska nuqa wuxuu kugu qoonsanayay maxamed siyaad uu kursi kugu toori kuu sheegayde waa nan kuu sheegayde qabiilkaan waa reer ahaan wuxuu noqon doonaa uu kaa hor iman doonaa igu diidayay wax dambiyo aan sameeyey oo markaa igu haystay ma jiri ma muxuu kaaga qaadi waayay marka xilki kaleto aad dowladdu haysato ma qaadayn waxba dee kulli shaqa nin wax bartay baan ahaado shaqo man dowladda u qaban lahaa sagaabaanu shaqeynayo nu hagaajinayo oo shacdiyo u sameynayo waad arkayo ilaa iyo garoon marka aad hoos isku jirtay ilaa dowladda qabti dhaaho ilaa qabti dhaaho waan hayay halkaa xaggaasna waxaa la taliyay sharciga booliska ana waan ahaa labada jagaba ilaa qabti dhaacayso maadaama aad tahay gariiqaan ilaa iyo waqtigaas waqti dheerna aad ahayd ma jiraan dacwado caalamiya oo aad ka qayb gashay ma dacwado caalamiya anigu dacwado caalamiya maa noqon maan maxkamadda sare maan maxkamadda caalamiga ah na maa noqon prosecutorkeeda dadka ku doodana ma noqon halkaas labadaasay dacwado dugta taala laakiin waxaan ku gudiyada anigu aanu ka joogayno wax bal maan soo saara waxaa ka mid a markii ugu horreysay ee siyaad bare laga soo saaro united nationku wax yacnii eedaynaya oo ceebaynaya ama condem garaynaya oo eed saaraya oo muxuu ugu horreysay waxay ahayd markii ay ka dhacday nin nabadsugid ahaa lagu dilay Hargeysa markaa waxoogaa cadaadisa dadkii bari markaa cadaadis badan baa la saaray markii dadkii arrintu ay dhacday intii ka dambeysay oo markaa qoladii madaxda u ahayd ee military iyo booliisba cadaadis badan baa la saaro dadkii waa la xiday wax badan baa laga xiday marka dad baa dacwad ka diray anigu ma garanayo dadku kuway ahaayeen laakiin dacwad bay ka direen dacwadii baa loo geeyey xuquuqda insaanka gudiga xuquuqda insaanka loo geeyey tii baa la keenay meesha tiiba markii la akhriyay baan ninkii Faransiiska u fadhiyayyidhi ayudiid aan weydiino waan ku yihi anigu meesha lafteeda ayaan ka yimi waxaa laga yaabaa haddaan anugu waxaan ogahay aan idiin sheego kasan ka baxay idinka idin deenaya idinku dacwada qiimeeya siyaad bare lagu haystaa eg haddaad siyaad bare wax ka sheegtana ma wanaagsan oo dee dhan baa tahay haddaad xaggan kale wax ka sheegtana dhan baa tahay marka waxaanu bal yaa loo qaadanaya baan ku yidhi anugu wallahi bilo waan ka baxay labada dhinac waa iska ilaalisay labada dhinac bal iska ilaaliyo waan ka baxay markaasaa kugu dhaweyd kadib bal iska ilaaliyo waan ka baxay markaasaa kugu dhaweyd kadib burburkii kadib markii dowladdii maxamed siyaad baqortay xaggaa ku dambeysay maxaa qabatay kale maxaa yeeshay markii baabuur baan ka raacay bahashii maxaaee xaraf meesha xaraf la yidhaha laga cuni jiray ayaanu dhowr baabuur 25 baabuur oo reewuqooye ayaanu isugu nimi intaanu weli siyaad bare dhicinba waan arkay xaaladu siday u socotay xun tahay ayaan baxay jidkaasaanu maray
halkaas oo buqto faar iyo buqaha iyo dhulka markaa galsa dhulka degeen ha galsa dhulkeeda soo si kala bartay oo garanayo yaan halkaas aan mustahiil ka galay wa gartay mustahiil baa waxa uu waasatay war war habashida waxay tiri horta meel dhexe oo leeyahay waxa la yiraahaa oo halka dhaxayna lagu joojiyay oo dad lagu joojiyay way ka soo kaysa waxa kisho kaysa waxa xogay yirbay may baladeena maaha baladeena xaq waxay ka xigtaa xagga galbeedka galbeedka waa gashay oo qolada dhulkan ay marka laga baxo dhulka nanka galjaal bilay ila degan halka ay jeelada degto waa yar kan waa Ethiopia u sidoo dhihin ha Ethiopia sidoo 8 km baa ino jirtay waxa u jirtay meesha sayihim xaq la halkaas ay lagu joojiyay leey baabuurta ka taga waa aynkaas waa ala kuul sawanada xididnimadeedu aad bay u shaqaysaa haye reerka meesha daga haa reerka iyaga haa ayaa xidid noqday waa laban nin oo mid labaduba ay ka shaqeeyeen ood weyn ka shaqeeyay meel ay raaw ruqooyiga haa mid shirkadii haa ayaa laba gabdho oo reerka iyaga ah anoo qabiilkan ahay ah haa ay soo guursadeen waa gartay sheekh meesha baraxda ka ahana ee odayga uu ahana waxa waa inaan gabadh baad dhashay reerka ahay waa gartay oo waxa waa ah oo shaq xaq wuxuu ka yimi beer meel beerta la yiraahdo oo qoyiga iyo ka yimi beeshii yimi waa gartay marka reerki baan anigu ay leeyahay nin baan ii sheegay waa labada nin hab lay qabaan odaygana waa la dhalay ninka sheekha ah dadka iyaga baan u tagnaa iyagii baan waxaan macaamilka Soomaalidu ee xidinnimadu waa aad bay u wanaagsantay waa gartay weligeen weligaa ugu waxaan xididnimada la yiraahdo wax aad u wanaagsan oo wax tara oo gabdhaha marka la yiraahdo gabdhaha hadii ninka laga guursado gabadhu ambassador bay noqotaa ama ninka hadduu reer kale ka guursado ambassador bay noqdaa waa wax dhaba jira sababta dhaqanka Soomaalida ah ee xididnimadu waa mid aad iyo aad u wanaagsan labadii nin kan saddexdii nin markay ogaadeen inaan reerkaan ahay anigu aan madax ka ahay baabuurta meesha marayso aan ku jiro oo reerkaan ahay walaal yar sidoo aan lagu sii daay waa gudubtay Ethiopia waxaan muddo inaan lagu sii daayeen waan gudubtay dhaxdan hadra tiga sii maray Ethiopia kale reeraha ay degaan maxayd Soomaalida ay Soomaalidu degto dhulkaan xataa gudheeda xididnimo aan ku barayna oo waxaan garanaya anagoo meel waxaada habeen meel wax ka cunayna ee laba gabdhood dalka ay soo taageen gaasiir wariyay anaga waxaan weydiin haa bal halkaas u tagay warta waxaan weydiin haa waxa wax reerkaasi reerka la meedin ku jiraa haye habliba oranaya haye dadan anigu ilaahay anaa kamid ah aniga ninka la fadhi labadooda kamid ah habliba aanu tagin habli cid qabtay noo sheegay iyo reerka ay halkaas aan ku baray hadana xidinnimo safaarada ayaa ku sii baray marka way waraaqta ku leeyahay xididnimadu waa aad baan waxaan ogaaday in xididnimadu garfaysto oo habluu inay reer shisheeyo galaan oo reer shisheeyo guursado oo dibadda halka laga xidido way wanaagsantahay Soomaalida way isu jiiraysaa waxa uu waa gartay ala kul hal Ethiopia marteen kadib Ethiopia maray halkaas aan ku galay ilaa ala ilaahay baashan maxay ahayd yaan si joognay reerkii anigu wuu gudbay aniga passport fiisa aan u haystay Ingiriiska iga dhacay halkaas aan waxaan ka raacay waaran ka raacay dayurado oo Ethiopia laan dayurad ka raaco raasan ingiriiski ka tagay waa gartay ingiriiski soo joogtay muddo ah ma soo sheegay soo noqday waxaan ku yiri haye lix waxaan eemay joon baan soo noqday sanadka ha hadeen ku ma noqonayaa Soomaali Soomaaliye ma ku soo imanaya waa 90kii may waa 90kii 90kii haye joon 90kii yaa ku soo noqonaya meena waxayd markii la goostay ha baydan anigu soo noqonayaba waa lagu dhawaaqay in gooni la istaagay laakiin ma aqoonta qoyiga Soomaalideena oo dhame waxa ku soo sheegay waan ku adoobaan kaaga warami doonaa dawladnimada ma yaqaaniin oo kuma wanaagsana oo dadkeenu iska reer un buu ahaado kuma wanaagsana markaan meesha tagay dadkii dhulkii ay qabsadeen iyo waxay heleen meesha ka heleen waxa iyagu leeyihiin uma qaadan oo waxa soo dagaalamayeen uma qaadan bas yaad barre lahaa ayuu moodi
marka waraaqii iyo wixii loo yimay wixii meesha loogu yimayba waa la kala tuuray waa la baabiyay sidaa halkaba ka dhacday waa la baabiyay meel waraaqii waa la baabiyay marka waa garanaya waraaqii waxaan iska mariyay markaan imi marka berbere imi ayaa berbere imaay ruudil wax ka cunay meel wax laga cuno markaasa waxaan la dhiibay waxaan arkay hoosta baashan ku faraxsan ayaa hoosta berbere baashan maxay ahayd bal weyn oo cad oo caaga oo biyaha ku faraxsanaya loo dhigay qof baan weydiiyey waxaan ku yiri war waxaani waa maxay waxaan ku yiri waa mashruucii berbere ee kalluumaysiga ee weynaa oo ka aniga waleeyeyle markii la sameynayey waxaan sameeyey world bank oo aniga aan sixiyo sharciga legal opinion ka bixiyey shan iyo afartan milyan buu ahaa waan xusuustay shan iyo afartan milyan buu ahaa mashruuca lagu dhisay qaboojiyayaasha waaweyne biya qaboojiyayaashi waaweynaa baa la kala daadiyey oo la furfurto qaboojiyayaashi caagani wuxuu ka mid yahay qaboojiyihii kalluunka lagu qaadayey ee lagula riiga la marinayay bay ka mid tahay markaas wiil bahali ayn ka ahayd aad baan ugu xumaaday aad iyo aad baan ugu xumaaday ma leeyay bile hadda markii meel kale haddana hodheel kale wax ka cuna wuxuu siiyey isaguna waxaan yidhi warheedhe kaasoo kale ayaa waa waa maxay buu wuxuu igu yidhi waa warshadii sibidhka haddaba warshadii sibidhka ee berbera bahali reelskoodii lagu ay raaciya kalluumaysiga lagu qaadayay maxay ahayd sibidhka bahalihii lagu raaciya weeye marka anigi waxaan uga jeedaa ma aha cid kale soomaaliduna halkan iyo halkaaba soomaalidu sidaanay weli dowladnimada aanay aad ugu baran laga yaabo inay u haysaan dowladdii hebel baa la odhanayaa dowladdii hebel dowladdii hebel ma aha ee dowladdan dadkaa leh mid walba midinaba dadka ka dhexaysa sababta aan hadday sharci darro hadduu sameeyo dhig loogu dhigayn ama haddii dhaconaa dhig loogu dhigayn wax weeye waxayba inuu ninka qofka ciddaasi lahayd ayaa la haystaa taasna waa qalad waxaan dadkaa leh dadka wixii sii un ninku dabaddadka ka yimi iyagoo dowlad wata inooma iman waynama qabsan halkaa laga doortay dadkaa doortay waa gartay marka sagaashii koodii markaa hargeysa kusoo laabatay waxaas o dhan aad aragtay kadib maxaa ku xigay waxaa ii xigay waxaan ugu tegey waxaan u tegey ninkii madaxda u ahaa marka qoladii qabsatay snm tahay waxaan weydiiyey waxaan ku yidhi yuu ahaa waa cabdiraxmaan buu halaa u naxariistay waxaan ku yihi waryaahe maxaa idiin sharciya wuxuu igu yidhi maxaa idiin sharciya wuxuu igu yidhi anigu sagtiri waxyaabaan bartay markaan jaamacadda ku jira sharciga berinayena waxay igu weyn waxa weeyaan dastuurka iyo maamulka waxaa la yidhahaa constitutional and administrative law ayaan aad u sii dabagalay oo aad u akhrista aad aan weliba boontooyin wanaagsan ka keena markii dambena waa ka shaqeeyey reergaryaqaanka guud ahaana waa yaro qoontaa waa ku shaqeeyey wuxuu igu yidhi marka waxaanoo dastuura kii snmta waxaan ku yidhi xaqwar ka snmtu mid xusbi buu ahaaye dalka maxaa dastuura wallahi kaasu baan imanka ku shaqeynaa waan ku yidhi marka islaam ma ahae waayo bahalkan waxa la yidhaho axadi qarameed mataqaan oo ka horreeyay intaan imika dastuurka la sama kelmadda axdiga ah kelmadda axdiga anaaleh kwlleyabile ereyga axadi qarameed anaaleh war axdi qarameed aan kuu idin sameeyaaxdi waa wacday ogow waa wacad qarantay dastuur waxiihi wuxuu dastuuri waa wacad qaran galay si wacad lama galo waan ufikray waa wacad qaran ogow axdi waa ballan qaran sharciga dastuurkeena hadda oo dhanba kelmadaasa markii hore inaga xadbaye dastuurkeena o dhanba inaynu wacad qaran ama axdi qaran u bixinno ay ahayd oo dastuurkaba magaca lagu bedelaya uu noqdo waxdi qaran kelmadaasaan iyaan keenay wacdi qaraana keenay markaasaan dabeedna waxaan ku yihi waryaahe maya aan idiin sameey charter baa la yidhaha mugta af ingiriiska ha war charter aan idiin sameeye axdi qaran idiin sameeyey axadi qarabeedkan marka dambe ballaarinay ad arkayso anaa lahaa markaas halkaasaanan ku sameeyey markaasaan sameeyo
intan drive gareeyay ayaad siisay ee doona shir keyboard ma yimi ha keyboard ma la isugu yimid isugu maanaayo ayaa yimi 93 key ban geeyo kaasa lagaas aad qaramaadkii ugu horeeyay halkaas ka soo baxay oo leeyahay ayaan ku soo gabadhaynayaa wareysigii gaarka ahaa